waxaan ugu eegay inaan hunguri ku shaqeynayno oo inaan lacag qaadano dabatan iska tagi doono waxayna siiyeen oo bixiyeen lacagta arkaysan wadadkeedu 2 crore dollar ay noo dhiibeen waanu ka qaadnay waajibkii saxraayaan lahayn waanu ka gudanay waa dib uun si dheeraad oo isii galeen bay noqonaysaa imika waxba ka dhimayso anaguna hunguri uma shaqeynay laba qodob baan ku shaqeynaa anagoo dir ilaahay iyo ilaahay xaggiisa wax kaga doonayna iyo anagoo ummadayda ubadkayga lagu soo duulay u gurmanayna oo maskaxiyan baa loogu soo duulay gurmad baanu nahay xagga rabbina wax baan kaga doonayna haddaan hunguri doonay taasaan qaadan lahayn tukabdan baan loo ogolaa 11,000 oo dollar baan loo ballan qaadaa balodho ay qaar sheegaan 6,000 oo dollar way soo martay in la ii ballan qaaday 6,000 oo dollar oo liidhay imka tirso waxaa ka doortay akhiradeeda iyo shaqadeeda ayaan ummadda u hayo.